ورئيس وسيه تي في الصومالي كيبل تليها قيبتا بوليس كاي قبيله يا وحا وكور بحي حاله الجوده امانك قبل كاسي يوليبا التهريب كا سدو وربحين تور كان نوغو صدر وريهنا عبد الرشيد بالقري تليها عيدن قيبتا بوليس قبل كقبله قاشان دحى عبد الموسى عبد الله او رئيس سيه وربحين الصومالي كيبل تي في ايا كور بحي حاله الجوده امنك قبل كاسي قبله اسقو سدو كلنا كهدلي سدا عيدن بوليس كا يو بلشده قبل كقبله uga qayb qaateen gurmadka dadka abaareysan ee ka soo barakacay abaarta ku dhufatay gobolada bariga Soomaaliland kulaysa la socotaba waxa ee wadanka abaare ka jiray ee oo xagga bariga hawo badnaadaan waxa jiray in dadku xagga soo barakaceen oo mitin inde xagga galbeedka ay ku roonay jirtii xoga roobkii ku dambeeyay dadkii aad u yimiday waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha gobolka Gabidhe oo si fiican soo dhaweeyay haday beerahoodu tahay haday balkoodu yahay beeraniya tahay baa u fasaxeen aan aadna ugu mahadcelinayno xaq abnigaana maartay si fiican uga la shaqeeyay oo waliba maartay wax qabad badan haday tahay hug yahay maartay xidhinayeen haday tahay wax dhaxanta ka galiyeen loo keenay oo aan loo kala hadhin haday tahay magaalo iyo haday tahay miyiga aan loo kala hadhin oo markii hore aad ugu mahadcelinayno xaq anaga ciidanka biliska marka la eego maartay anaguna oo qayb uma ku ahay maadaama gobolka iyagii ay yimaadeen dadku ay anagana marti loo yihiin inaan xagga amniga aanu kala shaqeyno waa waajib aynu ugu ahayd waxaanu ka mid ahay inu dadweynaha gobolka Gabidhe ee hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicibba u gurmanayay ayaanu ka mid ahayn wax dhibaato oo ka jiraana gobolka oo ka dhacayna ma jiraan waana nabad nabadgelyo ayay ku joogaan iyagaana kulli ka mahadcelin doono dee arkayo ka warrami doono wixii loo geystay hadday dowladdu tahay iyo hadday dadweynuhu tahay tariiqa qaybta booliska mar aan wax ka weydiinay dhibaatada ka taagan shilalka baabuurta oo muddooyinkan dambe aad u sii badanaysa ayaa waxa uu yidhi gaadiid ahayn oo imika horta ka jira ma jiraan oo shilalka dhacaya gobolka Gabidhe uu mahayna dalka oo dhan ba weeye ka jirta waxyaalaha ugu wacana waxa ka mid ah dirowal xumo oo aanan maartay in waliba uu maartay gaariga dee dhiida markuu saaro dawa mar marqaaqaya hore ma soconaya uu leeyahay aana sharcigii gaadiidka aanan badiyaa aynan dadku qoon wada lahayn qof walba gaariga iska soo kaxaystay wadadoo yadna iska liidato oo maartay ay ka jiraan googoya ay jiraan dirowalkan foojignaada wadada way awl booska ugu jirtay inaad qofka ninka dirowalka gaariga waday mas-uuliyadda gaariga maartay ka saaran aanu garanaynin murad haadiisa aan la soconayn gaariga dhaafaya iyo maartay wixii ka dambeeya aan la soconin marka taas dhibaatadeedu maartay ugu badan ay ka dhacday ay tahay hadana laakiin dee waanu anagu wixii taalkaya waan la dadaalaa sidii dadka wax loogu qaban lahaa haddii shil dhacaan iyo haddii dhaawacta iyo haddii wax kasta ay baan ugu uga hadan lahayn wacyigelintana waan wacyigelina had iyo jeerna waanu la hadalnaa dadka waanu u sheegnaa oo wacyigelinta iminkana waan ugu celinaynaa inay dadweynaha darawaliintu dadka ay sidaan ay mas'uul ka yihiin haday rakaab tahay haday tahay gaarigiisa oo wado ay mas-uuliyadeeda tahay inuu xul iska saaro oo awna sidii markii uu rakaabka dusha saarnaa una hayno mas-uuliyadu dadka ay saaranta ay tahay marka inay ka digto wada nidaamka sharciga la ilaaliyaan xawliga dheer ee meelaha wadooyinka go'an ay ku marayaan ay iska ilaaliyaan ayna la socdaan wadadana ay bartaan ay marayaan meelaha go'an iyo meelaha aan lahayn ay la socdaan oo ku xisaabtamaan ayaan u soo jeedinaynaa ugu dambeyntii tiyaha qaybta ciidanka booliska gobolkaasi Gabidhe gaashaano dhexe Cabdi Muuse Cabdillaahi waxa kale oo uu sheegay inay gabi ahaanba xakameeyeen tahriibayaashii ka kala gudbayay magaalada Wajale ee xuduudda u dhaxaysa dalka Soomaaliland iyo Itoobiya sida tahriibayaasha ka tagaya Soomaaliland ee u gudbaya Itoobiya ilaa Liibiya iyo kuwa ka imanaya Itoobiya ee u gudbaya Soomaaliland ilaa Yementa dadkan tahriibaya waa dadkaas ka yaacaya dalkayso aad buu ugu badnaa gobolka aan horta markii aan deynka muddo toban sano laga joogo aad buu ugu badnaa laakiin waanu ka maartay baabiinay inaan xiriir laga sameysto gobolka dhexdiisa kulay tahriib la waayay maayo dee mid lugaynaya iyo mid uu gaari wadaba uu soo maray oo ay marayaan laakiin meelaha laamida ee wadada caadiga dariiqa dheer iyo xiriir ay wada jireen labadaba waanu ka baabiinay gobolka Gabidhe halka magaalada cad waa lagu sheegaa laakiin halkaasina waa gobol kale oo gobolka awdal kulay iyagana waxaan ku codsanaynaa maamulka saaxiibada ayay ahayd gobolka joogana inay ka howlgalaan dhowr jeerna way ka howlgaleen waxaana way ka qabteen haddana tuuga la waayay maayo kulay soo wadaarta waanaan iska kaashanaynaa sidaan aanu gacan wada jira ugu qaban lahayn anaga iyo maartay walaal bulshada gobolka waxaan ugu baaqayaa
إني هلك ما دام إنك مرتين لي نوي هاي وما أنت قبل كين ضدك كوسو بركة إلى عشان هي تمكن وقوس الدين كبدنين عينا كيري ورئيس بدنين نساريه إني نود سدي أول بار نود ورا دعنا نود ورا دعنا رب حد إني كله مالها قار كده وكده هذا قبل كا إيدنا كله واحد ترى إني ما أنت كوسو راعي ضد بدن وصبو ضمه سدي كوي هرب الله لسكاح الصاري نسكاح الصارتان سيدنا الله حكم قبتين عاد بدو ما سنتين إيمي كان أنت هوش على سينا قدر ما نس يدك يا إلهي نحد ودو نس أي قبلو دي أي كل ما قرية إنا نحل وحل كوي كيو هر إنه سك صارنا وعبد الرشيد سليمان موسى سومالي كيبل تي في ما قال هذا قبلي.